مايركم يالد بورا من مدن محمد احمد ورسمه اوه اللي يحق ايه دولده سيد دقمد بورا ما انشنال عبد الله حسن راقي ورباهين تقولها اللي حفيز شدوقة مقالد بورا ما يوحى بلشادة كودقة مقالد بورا ما يكور قليين إلا بالهابة يو مشروع بلارون ولوغو دوان قلين يو هانتيد مكورتدا وحانا بلشادة كودقة مقالد بورا ما يلو داقين فرين تاني ما انت التاريخ دو حويان طبان كي سبتمبر لاباكون اللبية لباتن وحان دوني ناين انو امدا ددوينها ريب بورا ما اشاعينو أما la socodsiino inuu bilaabmi doono hadii la hayraado wiiga soo socda mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhamaan hantida maguurtada taasii oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taalo cabirka ay leedahay qofka iska le ujeeddaduna waxa weeyaan de xog hadii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn kara si loo helo xog rasmi ah oo sugan waxa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaan gelin doono dhammaan hantida maguurtada hantida maguurtada ah waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaala haday bakhaar tahay iyo haday tukaan tahay guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin deyrasha deyran ee magaalada ku yaala shaqooyinka banaan ee SS-ku ku jiro iyo meel kasta oo qofku hanti maguurtaa uu ku leeyahay inta magaalada Boorma ay ku taal waxaan doonaynaa inaynu helno xogta rasmiga ah ee ku aadan inta aan sheegney ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaas wuxuu fududeyn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaala iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka waxa lagu shaqeyn doonaa nidaam la yiraahdo combo oo lagu diiwaan gelin doono nidaam casri ah oo digital ah waxa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mid ah mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta waxaan doonaynaa in dhammaan bulshooyinka reer Boorama ay naga caawiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadka la idin soo diray ay u heli lahaayeen xogta rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toola idin cadaysa qof walba meeshii uu lahaa iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga sharcigii faylka ahaa ee meherada uu leeyahay ama jagada ama deyrka haddii qofku aanu intaa midna haynin waxa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyay ee mulkiyadda uu ku lahaa kadibna waxa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah dadkaas waxay diiwaangelin doonaan shaqaalaha ee la tababaray dhammaan wixii dan guud ee magaalada ku yaal oo hadday noqoto saldhig hadday noqoto iskuul hadday noqoto madrasad iyagana waxaan u diiwaangelin doonaa in la ogaado meesha uu ku yaalo iyo telefoonka maamulaha iskuulka maamulaha ka gurigana waxa la diiwaangelin doonaa qofka iskale locationka uu kaga yaalo oo GPS-ka lagu qaadi doono qofka iminka degan amase lagala xidhiidhayo waxaa la ogaan doonaa dhammaan xog rasmi ah oo xaafadaha magaalada xogta laga soo ururin doono ujeeddada hadaba aanu doonayno mashruucan oo la yiraahdo property registration ama diiwaangelinta hantida maguurtada ah waxa weeyaan waxa inta badan inagu soo noqnoqota dhul badan oo aan lahayn sharci oo cashuur badan kaga lunta degmada taasina waxay saameynaysaa horumarkii ay degmadu gaari lahayd marka annaga oo jecel bulshada iyada reer Boorama cashuur bixiyaha ah aanu ku tiirsannahay aan doonayna inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan inay iyaguna naga caawiyaan hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoog waxaa jira dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka qurbajoogga iyagana waxaan ku codsanaynaa ciddii halkan u joogtay ee wakiilka u ahayd inay u soo diraan koobigii sharcigii dhulka ay lahaayeen waxaana doonaynaa muddadaasi ay socoto hawshaas oo bilaabmi doonta haddii ilaahay raahdo wiiga aan iminka ku jirno wiiga ku xiga oo maanta halkaynu ka joogno 10kii September waxaan doonaynaa wiiga soo socda inay shaqadaasi bilaabanto shaqaalahaasina ay diiwaangelin doonaan bulshada iyadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku codsanaynaa cidda loo adeegaya waa idinka
cidda cashuurta wax loogu qabanayaana waa innaga oo horumarkaan higsanayna wadooyinka caafimaadka iyo aan doonayno inaan ku horumarino bilicda magaaladu waxay ku imanayaan cashuur bixinta cashuurta aad bixinaysaan annaguna waxaan ku dadaalaynaa xog rasmiya inaan helno waayo horaan u sheegnay haddii qofku uu yahay qof geel jira oo aanu tirada geeliisa garanayn maalin walba inta u soo xiro tuunbu iska xiraysan waxaan doonaynaa inaan naqaano tirada rasmiga ah guryaha jagooyinka deyrarka meheradaha magaalada ku yaal insha allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkuna nagu gacan siisaan dowladda hoose dhinacyaga haddaan ku horeeyo sala sheegay mashruuca faa'iidadiisa waxa weeyaan inaan hantida aanu leenahay cashuur bixiyaashada degmada boorma ku nool si aan ugu horumarka iyo waxyaabaanu qabanay dowladdu laga filayo ugu salayno inaan ogaano tirada hantida degmada taalla hadday guryo tahay hadday jago bannaan tahay hadday deerar tahay hadday ganacsi tahay intaba inaan ogaano si loogu xisaabtamo bulshada lafteeda waa inaan ugu xisaabtamaan markaanu naqaanay inta meheradeed aanu lacad ka qaadno amba maxaa la joogay inaan cashuurno waxqabadkayga bilayn ugu xisaabtamaan taa weyn taas waa qodob qodob kale waxa weeye bulshada faa'iidada dowladda waxa weeye barwalanka ugu badaneed soomaaliland ka socda waxa weye in dadku isku qabsadaan dhulka taasina dhulkoogii qof kasta oo loos waan usugaynaa dhulkiisa gps baa lagu qaadayaa cabirkiisana waxa loo gelinayaa system casriya oo gis-ka loo gelinayo sidoo kale dhaatada waxaa lagu urinayaa mashruuc la dhaahdo dhaatada waxa lagu urinaya wa la dhahdo cobo bogos kaasi oo la weydiinaya su-aalaha necessariga ay ugu muhiimsan ay ugu mid tahay cabirka guriga amba jagada amba meheradaasi meesha uu ku yaallo oo locationka la qaadayo cidda iskale cidda ka mas-uulka ah hadday jirto iyo telefoon numbarka tusaale ahaan iminka qof hadduu ku yimaado gurigiisu meesha ku yaalla ma garanaysa waana taas waxay naga caawin doontaa beritoole qofka cashuur bixiya inaanan iyadoo la weydiinin meesha markuu mafeerkiisa keeno in la yaqaano meesha ay ku taallo oon iyadoona la weydiin qofkaasi sidoo kale isqabsigaasi beritoole hadday dhulkaaga lagu sugo cabirkaaga lagu sugo meesha uu ku yaalla lagu sugo waxay beri kaa caawin doontaa haddii baa la isqabsi yimaado inaan si fiican laydin kala saaro runtii mashruucaasi wuxuu bilaabmayaa wiika soo socda afarta xaafado ee magaaladaba hadduu mar wada bilaabmaya iyo hadduu kala bilaabmaya maalinba qaybta la bilaabmaya anagaa soo sheegi doona hadii ilahay ka dhigo saxaafadana waxaan ka codsanay inay fariinteeda gaadhsiiyaan bulshada reer boorama waxaanu ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad inay tiimkaa shaqaalaha si fiican ula shaqeeyaan inay si fiican uga gacan siiyaan shaqada ay qabanayaan wuxuu saaran yihiin runtii waa mashruuc aada degmada ugu muhiima bulshadeeda waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay naga caawiyaan hawshaasi runtii aad